hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta 7,000 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacayaal waxay gargaar mucaawinaha u qaybisay deegaanka Garees Valley si gaar ah xaafada Galmudug qoysaskan gargaarka afruinta ah loo qaybiyay ayaa qaar kood waxay horey deegaanadoodii ugu soo barakaceen colaado iyo daadadkii El Niño ee sanadkii tagay dalka ku dhuftay goobta lagu qaybinayay gargaarkan waxa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma Sahra Cali Yuusuf iyo xildhibaan Qaasim Siciid oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma Sahra Cali Yuusuf ayaa ugu horeen ka warbixisay gargaarkan waxaan joognaa duleedka deegaanka Garees Valley oo aan ku qaybinayno 7,000 oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada iyo gobolada dalka oo uu wakiil ka yahay xildhibaan Qaasim Seed Cali uu mas-uul ka yahay hay'adda maaraynta masiibooyinka waxa ay galabta halkan ku qaybinaysaa 7,000 qaybtii ugu horreysay qaybta labaadna waxa ay bixinaysaa waqtiga alla loogu talagalay iyagana ay qaybinaysaa xildhibaane dadkan waa dadkii masaakiinta ahaa oo aad magacooda aad ku soo qaaday ajri xasanaad allah kaa siiyo kolley dareenkaagii ka xildhibaan ahaan iyo damqashada dadka ayaad muujisay inaad dadkii walaalaheen ahaa oo amaar tabaalaysna inaad gargaar aad u fidiso hay'adda Sodmana aad ugu tagto inay dadkan caawiso waana abaalna waa kaaga hayna raashinkan waxa uu nooga yimid dowladda Ruushka waana raashinkii loogu talagalay dadka tabaalaysan in looga faa'iideeyo bishaan barakeysan ee Ramadaan xildhibaan Qaasim Siciid oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma gargaarka ay maanta gaarsiisay deegaanka Garees Valley garaan xaafada Galmudug aad naqaynaa hay'adda masiibooyinka iyo gargaarka oo runtii dadkii masaakiinta ahaa oo loogu talagalay 7,000 oo qoys ahaa qaybtii u horreysay raashinkii loogu talagalay ayaan maanta guddoonsiinayno aad iyo aad baan u mahadsan yihiin agaasimaha hadda ila taagan iyo maareeyaha hay'adda iyo dhammaan howlwadeenada runtiina dadkan dad masaakiin oo ramadaan ku jira u baahan weeye waana shaqo fiican waa qabateen inta ka dhimana kulli waa la qaybin doonaa waana mahadsantiin jazakallah khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aadan cali axmed tv ga shabeelle muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah